قلبوا أرديتكم وعمائمكم. ولاabashada Allah iyo helida deeqahiisa ayaa inta badan la dalbadaa marka ay yimaadaan musiibooyinka dabiiciga ah, abaaro iyo waxyaabo kale, waxaana inta badan sameeya dadka beeralayda ah ee gobolada qaar. Degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay isu soo bax roob doon ah oo isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, ardayda dugsi quraanka iyo kuwa iskuulada, qaar ka mid ah culimuudiinka iyo maamulka degmada Cadaado oo halkaasi ka hadlayaya sheegay in ummadda looga baahan yahay inay iscafiyaan si looga baxo dhibaatooyinka ka jira Cadaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla qaniya oo deeq badan, annaguna fuqaro u baahan baan nahay, faqrigeenna rabbi aan u muujinno. Wax kaloo noo furan ma jirro inaan Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahideenna u bandhigno. Dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisanno intaa mooye, Ilaahuw noo naxariiso, Ilaahuw na cafi, Ilaahuw noo dembi dhaaf, Ilaahuw na soo waraabi, Ilaahuw na soo waraabi, Ilaahuw na soo waraabi, Ilaahuw noo soo waraabi. Ilaahuw raxmadaadan u baahan nahay, Ilaahuw naxariistaadan u baahan nahay. Shkaasi aad u muhiim u yahay. Wax kale oo aan maanta ka hadlayno aan ahayn Ilaahay baryadiisa ma jirto. Waxaanu leenahay ummadda dhammaanteen, Ilaahay ha la baryo. Fafiruu ilallah innii lakum minhu nadiiru mubiin. Markii dhibaato dhacdo Ilaahay ayaa loo cararaa, Ilaahay ayaa ummaddan kaafi kara, wax ummaddan oo dhan kala gaara Ilaahay ayaa haysta. Marka waxaan leenahay cid kale ayaan la baryayna, rabbi ha la baryo, baryada rabbi ha loo qaas yeelo. Ilaahay wax khayrkiisa waxba ma bixi karaan, Ilaahay baa wax baxshe. Waxaan leenahay Ilaahu roob khayr qabana sii, Ilaahu ummaddan khayr qabana sii, Ilaahu ummaddan soo waraabi, Ilaahu ummaddan amnigeeda istiqraarkeedan kaa barinay. Munaa Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.